ويرانشان إيه كونتون غوفا إياه لحقي جيهن إيه كل انتان رولغو كرد عيد ديگان كا غوفا إيه ديگ مادا كنشو شاشا غوستي إيه إسمامولكا كونفورتا يتوبيا مادا حا ديگ مادا ميسكر ميتكو أيا فافا إنك بحيا دعدادن مسيبادا وحانو شيغي إنا آي سو سارين توبانان ميدا بالسي وحو ولع كموچي ترادا دمشادو إنو كرولكو يمان كرو لنا عكل مدحوين هدو لد ديگان كا كونفورتا يتوبيا هيا سيدو كلا حقي جيه مسيبادن إيه ترادا دمشادا وحنا حسي إن ورباهين dawladdu in ay la socodsiiyaan gurmadka lagu la tacaalayo laguna caawinayo dadka dhibaatooyinka soo gaadhay ee ku barakacay dhulgo'a wuxuuna balan qaaday in ay jawaab celin degdeg ah ka bixin doonaan si loo badbaadiyo kuwa halista ugu jira masiibada hawlwadeenada dawladda ayaa dhankooda tacsi u diray qoysaska dadkii masiibadan saameysay maamulka ayaa dadka ku nool magaalooyinka ku xeeran goobta masiibadu ka dhacday ku amray in ay ka taxadaraan isla markaasna ay ka fogaadaan meelaha u nugul fatahada sanadkii 2016kii waxa isla masiibadan dhul go'ay ay ku dhinteen ugu yaraan 100 qof kadib markii daadad xoogan oo fatahada wata ay ku dhufteen deegaanada Koonfurta dalka Itoobiya Xamse Xayid CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121